dowladda Mareykanka ayaa musaafiriin waxay ku soo samaysay ilaa 10 Soomaali ah toddobaadkii tagay oo kaliya. Waxaana dadkan Soomaalida ee la soo musaafiriyay isugu jiraan kuwa dambiye ka galay dalka Mareykanka iyo kuwa kale oo tuhmo looga qabo markaasi. Iyada oo tallaabada dadkan lagu soo musaafiriyayna ay qayb ka tahay ballanqaadkii Donald Trump xilligii uu musharaxa ahaa. Maxamed Yaasiin Maxamed Deeq Alfa ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya. Tani wixii ka dambeeyay markii doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka uu ku soo baxay Donald Trump waxaa cadaadis xoogan la saaray ajaanibta ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Soomaalida, waxaana qayb ay ka tahay cadaadiskaasi ballanqaadkii madaxweyne Donald Trump uu ka horjeediyay taageerayaashiisii waqtigii musharaxnimo xilligaasi uu la tartamayay Mrs. Clinton. Waxaa markii doorashada uu ku soo baxay xayiraad iyo musaafirin laisugu soo daray ajaanibta muslimiinta ay ku nool dalka Mareykanka Soomaaliba ha u badnaatee. Isbuucii tagay waxaa sharciyada lagala wareegay dalka Mareykanka lagana soo musaafuriyay 10 Soomaali ah oo isugu jirta kuwa dambiye ka galay dalka Mareykanka iyo kuwa lagu tuhunsan yahay. Ururada Soomaalida u dhaqdhaqaaqda arrimaha Soomaaliya Mareykanka ayaa cabsi ballaaran ka muujiyay in sharciga ku wajahan ajaanibta ku nool uu dhowaan saxiixay madaxweyne Donald Trump saameyn weyn ku yeelan doonto Soomaalida dalka Mareykanka ku nool. Ma jirto ilaa iyo hadda qorshe cad oo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u dejisay qurba joogta Soomaalida ee ku nool dalka Mareykanka. Dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir aan aad u buurneyn. Waa sababta keliya ay saashay in dowladda Mareykanka ay beegsato Soomaalida dalka Mareykanka ku nool. Marka laga tago howlgalka ka dhanka ah musaafurinta ajaanibta ku nool dalka Mareykanka. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Africa Cable TV. Joe.